wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland iyo barasaabka gobolka Gabeel iyo masuuliyiin kale ayaa xadhiga ka jiray eelbiyood laga hirgeliyay duuleedka degmada Arabsiyo ee gobolka Gabeel. Eelbiyoodkan oo biyo sumcan yihiin ayaa waxa ku guuleystay wasaaradda horumarinta biyaha oo qoday riig ay wasaaraddu leedahay, waxayna noqonaysaa eelbiyoodkii ugu horeeyay ee wasaaradda biyuhu gacanteeda ku qaddo tan iyo intii lagu dhawaaqay madaxbannaanida Soomaaliland oo haatan laga joogo ku dhawaad 30 sano. Eelbiyoodkan ayaa laga qoday beerta Allah u naxariistay wariyihii weynaa ee Yunis Cali Nuur, taasi oo noqonaysa xasanaad. Eelkan ayaa dabooli doona baahiyaha biyaha ee ku gadaamay bulshada degmada Arabsiyo oo hadda biyaha ka cabta hal ceel oo keliya. Mid ka mid ah injineerada wasaaradda biyaha ee ku guuleystay qodista ceelkan, gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen iyo barasaabka gobolka Gabeel Cabdikariin Aadan Diiriye ayaa dhankooda sheegay inuu ceelkani dabooli doono baahiyaha loo qabo in la helo biyo macaan oo bulshada ku filan. In maanta aan halkan xadhiga wasiirku ka jaraayo ceelkii ugu horreeyey ee riig wasaaraddu leedahay uu qodo ilaa muddadii ay Soomaaliland gaarka isku taagtay, waxaanu doonaynaa riig inaanu yeelano. Markaa maanta nasiib loo yeeshay in la helo shaqadii shaqo xawliya oo runtii bilaabmi doonta in biyo ballaarin loo sameeyo Arabsiyo. Arabsiyo bulsho aad u badan baa ku nool, laakiin waxaa ilaa iyo hadda 270 guri ayaa biyo ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa inay 2,000 iyo 3,000 gaadho, waayo bulshada Arabsiyo aad bay biyaha ugu baahan tahay. Haddii biyaha sidan oo kale ee macaan la helana ama ceelashan waxa weeye dawladdu ka mas-uulka tahay la helana, waxaa imanaysa in shacabkana biyaha loo ballaariyo oo biyaha la gaadhsiiyo. Riiggii ugu horreeyay wasaaradda biyaha ama jamhuuriyadda Soomaaliland yeelato iyadu xaq u leedahay oo gaar u leedahay oo lagu tijaabiyey gobolkii oo aan khasaare keenin, farxad aad iyo aad iyo aad u fiican bay tarsa, waayo waa aragtaan biyihii siday u qulqulayaan, weliba caddaanta iyo nadiifta iyo siday u taagan yihiin. Waxaan aad ugu ammaanayaa inkastoo waajib tahay waajibkooda ay guteen wasiirka horumarka uu gaadhsiiyey wasaaradda iyo agaasimayaashiisa kala duwan, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada sida hawkarka mar walba dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland uga hawlgelaya. Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in wasaaraddu ay mudnaanta koowaad siinayso ballaarinta biyaha iyo in qof kasta oo reer Soomaaliland helo biyo ku filan oo macaan. Allah u naxariisto marxuumkii ka tegey goobtanan joognay beertan oo runtii tacab badan u geliyey, naxariistii jannada Allah ka waraabiyo. Inaanu saaxiibnahayn buu runtii waanu wadaagaynaa ceelka halkan aanu ka qodnay. Arabsiyo waa wada beero, haddaad sidaa meel bannaan doona heli maysid. Saaxiibkay baan deednayni beertiisa ka qodo, agoontana ha looga waraabiyo. Beebkan waxaanu ku xiri doonaa beebka agmara beerta ijaarkeeda ee ka yimaada dooxa agtiisa, tagana muxuu ahaa Arabsiyo. Ceelkaasoo keliya Arabsiyo waraabiya, aanu beebkiisa ku xidhayno. Kan iyo kuwo kaleba waanu ku xidhi doonaa haddii la yidhaahdo dadka beeralayda ceelasha qotay ee booyadaha dhaamiya ha ogaadaan oo ha ku tala galaan in lala wadaagi doono ceelasha ay qodeen, sababtoo ah waa hanti la wada leeyahay. Biyuhu waa hanti la wada leeyahay, ummaddu wada leedahay. Waa arkaysaan maanta biyaha cadee macaan baa kasoo baxay ceelka, waa nasiib. Aad iyo aad baan agoonta halkan joogta iyo muxuu ahaa aan ugu bogaadinayaa sida ay ula shaqeeyeen shaqaalaha halkan jooga. Waxaa kaloon hambalyeynaya shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta biyaha ee injineerada ah ee hawshan waajibka gutay, muddo bil iyo dhiidhiy halkaa u fadhiyey sidii ay u gaadhi lahaayeen biyaha maanta aynu arkayno. Wajacfar Cawl Hereri, telefishanka Sahan, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabeel.